dagaal oo qabiil maleeshiyada ka dhacay waxaan 3:41 iyo ku dhacay. Waa garta hadda ma socdaa dagaalkan mise waa u joogsada? Dagaal waa socdaa, weli waa socdaa, weli waa socdaa. Wax istaaya ma jiro, weli waa socdaan. Dadkii shacabka mid waa dhaawaca jiro, dhimashaa jirto, ilaa hadda dagaaladii waa socdaan. Xilliga 3:41 markuu bilaawday mid waa aragtaa ciidanka nisa ah oo labaad ka tirsan oo maxamed aarool wax la yiraha baa marka meesha lagu dilay suuqda qaadka soodi badan waa wax yar 15 daqiiqa la sugay. Faarax ismaan cadaan la yiraha baa la dilay, haddana ciidanka military 500 ka ah sibirsaasi day bilaawatay mid shicib waa ku dhaawacmay hadda dhaawaca taasi dagaaladii weli waan socdaan. Ilaa hadda maaragtay dukaamihii waa xiriyiin, farmashii waa xiriyiin, ilaa hadda nimankii maaragtay dagaalo madax lahaay, ilaa hadda maaragtay dagaal daraatan waa dhacday, ilaa hadda sidii ay sidda wadaan dad shicib shaqa ma jirto, magaalada waa xiran tahay. Warar aan helna waxay tilmaamayaan in ciidamada dagaalamaya ay ka tirsan yihiin nabadsugidda Soomaaliya. Ciidanka dagaalamaya nabadsugidda Soomaaliyeed waa sax waay iiku waay nabadsugidda Soomaaliyeed waay. Si gaara dagaalkan halkuu uga dhacaya marka xaafado badan ay ka koobantahay waxaa ku dhacaya Kosovo iyo hotel Madiiro iyo maaragtay iyo suuqdu maaragtay oo garaashka oo cabaal uu ku dhaca waa halkee dhinacaas waa dhinacee suuqdu magaalada gudaha saldhigga dowladda hoosoo ku dhaca waa tahay khasaaraha inta la og yahay dagaalka ka dhashay waa imisa labada dhinac ciidamada dagaalamaya iyo dadka shacabka koowaad waa dhinaca koowaad waa arool axmed nista ciidanka nista mid waa military la dileen laba halay halay la kaga dileen dadka deegaanka shacabka shacabka ka dhaawacmay muxuu ka dhashay dagaalkan dagaalkan waa nimanka madaxda sida ma dareemay isgaartiin ay jiraan oo isgaartiin gaartiin saan la laabo tiraatir waa dhacday haddana waa sii socotaa waa tahay cid ku baxday ma jirtaa ciidamadan oo kala dhex gashay hadday ahaan lahayn maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ama saraakiisha ay soo qaadeen ciidankana wasuuda meydkii bay u tageen ay soo qaadeen meydkay kala qaateen sarihii bay kala koreen shicibkii maaragtay kala cararay wax hadda nabada ah oo magaalada ka jiro ma jiro hadda xaaladdu waa sidee aad ila hadlays ilaa xaalad hadda ma sanno xabada goosgoosi ay u dhaceysaa xabada goosgoosi ay ka dhaceysaa ilaa hoteel madiina ilaa dowladda hoose saldhigga bangiga nisa ay ka dhaceysaa ciidankii faagaragaram iyo waxay isku ciidan macmal sheekha isku biday waxaad iga waranta haatan isku socodka dadka iyo gaadiidka waa sidee magaalada dhaqdhaqeed waa sidee walaal waa xiran tahay socod ma jiro waa xiran tahay walaal magaalada waa xiran tahay dowladdu waxaa ka cogsanayaa nimankan oo madaxda daraati dagaal la dhacay qabiilka Islaay ilaa haddana waa socdaa waa nimanka maaragtay degmada marka cabdicasiis la tagaray madaxweyne cabdicasiis la tagareen iyo gobolka shabeelaha hoose gobol toonaha gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose waxaa ka cogsanaa gudoomiyaha degmada marka iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo tani anis inaas laga bedelo iyo gudoomiyaha maalinta diiwaan inaas laga bedelo walaalow nimankan muu keeno dadkan shicibku u gargaarayo ciidamaha soomaali ciidamaha nimanka xukumaana dhibka geystaan waa ciidanka soo haddaa ciidanka maaragtay loo isku la faaqo oo ciidanka inaas arka laba qabiil ays arkineyni oo isku la faaqo inay ay ku yiri inama ma ikhwatu faasluu bayna akhwakum iskiri dadka muumin oo dhasha walaal waa haddaa ciidanka loo isku la faaqo waa bilowga howlgal ka dhan ah gaadiidka iska rogaha ee qaada carada iyo qashinka kuwaasi oo aan shiraacnayn waaxda guud ee bilcusoocelinta iyo nadaafadda gobolka banaadir oo kaashanaysa taliska ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa howlgal lagu soo qabqabanayay gaadiidka carada iyo qashinka qaada ee aan shiraacnayn ayaa waxay ka sameeyeen waddooyinka muqdisho howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabqabtay ilaa dhowr gaari oo iska roga ah kuwaasi oo sidee caro xaddhaaf ah islamarkaana aan wax shiraacah wadan agaasimaha guud ee bilcusoocelinta iyo nadaafadda gobolka banaadir shirmaaka cadow tuur yare oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidamada ilaalada waddooyinka oo la isugu geeyey gaadiidka iskarogaha isaga uu wehelinayay madaxa guud ee ganaaxyada gobolka banaadir mukhtar cami ayaa waxa uu sheegay inay dhammaatay waqtigii loo qabtay gaadiidka iskarogaha ee loo asteeyey muddo 3 maalmood ah wixii haatan ka dambeeyana ay mudan doonaan ganaax adag maadaama ay caqabad ku yihiin nadaafadda gobolka banaadir amarkii aan bixinay 3 maalin ka hor kaasoo ku saabsanaa inaan magaalada lagu arki karin gaadiidka dhabarkeega dambe yaalla ee sida ciidda kaasoo magaalada dhibaato weyn ku hayay bilicdeeda iyo nadaafadeeda saameyn weynna ku yeeshay dadka iyo deegaankaba oo haddii baawurkani uu ku agmaro kugu sameynay in cid fara badan kugu soo daadato taa beddelkeeda marka annaga marka hore bulshada waxaan u dirnay digniin annagoo ugu digaynaa inay joojiyaan carada xaddhaafka ay gaadiidka ku rarayaan
digniintii kadib markay ka dhaga fureysteenna waxaan qaadnay talaabta xigta ahayd midda sharciga ah taasoo ku saabsan in gaarigii qaada waaya amarkii aan ka bixinay magaalada bilicdeeda mas-uuliyad kahaan dowladda hoose gaarigii fuli waaya inaan tallaab ka qaadno oo aan keenno taliska traafico annaga markasta waxaa naga go-an in magaaladan ay noqoto magaalo bilicle la tartantana magaalooyinka dhiggeeda ah qof kastoo soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqanna waxaan ka codsanaynaa inuu nagala shaqeeyo sidii magaaladan bilicdeeda loo ilaalin lahaa waxaan rabnaa inay dhegaha furaan maqlaanna awaamiirta aan bixinayno oo ah magaaladani lagama ogolo gaari sida ciid oo bilaash raac ah oo magaalada dhex maraya mamnuucu ka yahay runtii sidaad arki kartaan gaadiidka dhabarkayga yaalla waxay sidaan intii gaari loogu talagalay laba gaari in la eg ay sidaan waxayna taas sababaysa in magaalada ciiddii ku daadato gaarigan ujeedka uu leeyahay waxay tahay halka kaarika inuu geeyo meesha ugu talagalay haddii hal kaarika uu soo qaado haddii wax ka daataan waxay noqonaysaa qayb qofkii loo wadana uu diidaya marka taa beddelkeeda waxay sameeyeen inay gaariga laba rar ku sameeyaan labadaas rarna ay magaalada ku daadiyaan ujeedkooda iyo danta ay ka leeyihiinna waxay tahay inay qanciyaan qofka ay ciidda u wadaan waxaan rabnaa marka ganacsatada iyo qof kastoo soomaaliyeedba inaan u sheegno magaaladani waa ka mamnuuc madaxa howlgelinta taraafikada gobolka banaadir maxamed xuseen yuusuf oo isna warbaahinta la hadlay ayaa xusay in ciidamada ilaalada wadooyinka ay diyaar u yihiin fulinta amarka ka soo baxay maamulka gobolka banaadir waxaan fulin doonaa amarka iyo awaamiirta madaxda gobolka banaadir ay bixiyeen kana soo saareen wareegtada gaadiidka si sharci darrada ah u maraya wadooyinka ee sida shayga iyo ciidda ku daadinaya laamiga gobolka banaadir wuxuu uu maalgelshay dad aad u tiro badan har iyo habeen laamiga ayay ka shaqeeyaan waa ku dhintaan waa ku dhaawacmeen haddana wiilal ayaa baarud soo qata ku daadsa ciidda iyo shayga laamiga iyagoon cidna ugu abayeelin kuwa qashinka soo qaada sidoo kale qashinkii ka soo qaada xaafad wuxuu ku daadinayaa xaafad kale iyadoo dawishu daadinayso bagbagbagbaga daadinayso ma loo baahna sharcina maaha agaasimaha guud ee bilicsoocelinta iyo nadaafadda gobolka banaadir sharmaake cabdi tuuriire ayaa dhowaan digniin adag waxa uu diray darawalada kaxeeya gaadiidka iskarogaha ee qaada carada iyo qashinka isaga oo ku amray in gaadiidkooda ay u sameeyaan shiraac si carada iyo qashinka aysan ugu bidin wadooyinka caasimadda marka laga tago gaadiidleyda aan fulinin amarka maamulka gobolka banaadir waxaa jira gaadiid farakutiris ah oo iyagu lagu xiray shiraaca uu amarka ku bixiyey maamulka gobolka banaadir si loo ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda.